aynu taaganahay briishkii weynaa ee magaalada dubur waxaad aragtaan inuu god weyne ka dhex dilaacay oo markaasi u dumayo islamarkaana uu khatar ugu jiro inuu dumo. Briishkan ayaa haddii uu dumo waxaa dhici karta in aan gebi ahaanba briishkaasi meel laga mara aanay jirin oo u bannaan, waayo duux weyn oo dhinac laga dhaafo aan lahayn oo haadaana ayuu ku dhex yaallaa. Waxaan ka codsanayaa bulshada ku dhaqan Soomaaliland iyo guud ahaanba cid kastoo ay khusayso, maadaama briish halbowlaa yahay, in wax laga qabto. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in ilaa hadda aan waxba laga qabanin, dowladduna aanay ilaa hadda waxba ka qaban. Markay dalag tiraabay